waxaan u dhaafayaa hal qodob. halka qodob waxa weeye, nimanka arab la yidhaahdo waa salaadaya, salaad sharafeed ayaan u dirayaa. waxa weeye ilmaad rayaan horta wax inaga arabiyaha mar socdo aflagaada ama xumaana ama dhibaata ama meel kaleco weligood dhex maraya ma jiro. waxaan lahay dad kala bad qaba oo xigaala oo tola oo isku wanaagsan. haddii dhagax nin waalan loo soo dhiibo, nin waalan haddii dhagax loo soo dhiibo oo uu kugu lufto, horta sharcigu maaha inaad isagii qabsatay, waxaad xaq u leedahay ninkii soo dhiibay inaad qabsato, ninkii soo dhiibay inaad qabsato. gabadhu ama qofta dumari markay ninka nin meel maraya aflagaadaysa ama aad caydo, dee wuu iskaga tagaa. sababtuu uga tagaa waa maxay? rag bay isu kii geyn doontaa. ninku dee wax kale ma eego ma qiimeeyo, rag bay isu kii geyn doontaa. waxaan leeyahay ilbaad rayaal, idinkoo mahadsan, dee sideedna idin isugu nimaadno. laakiin calcuri iyo wax lamid ahoo maalin walba dhagax loo soo dhiibayo oo uu madaxa kaaga lufanaya adigoo meel fadhiya, inuu isu kii keena waa ceeb. waa ceeb. waxaan leeyahay ilbaad rayaal, baad idin ceshada idinkoo mahadsan oo aad iyo aad u salaaman oo aad u sharfan. ilmaad rayaal, baad idin ceshada, baad idin ceshada. sideedna haddayn doonayna daan isugu nimaadnayna, rag wax walba way isugu yimaadaaye. laakiin yaa waxyaalaha qaarkood isu kii keeni. dee maalin walba dad buu aflagaadeen iyo xildhibaanadoodii odayaashoodii waxgaradkoodii cuqaashoodii wax allaala wuxuu doona kula hadlayaa. waxaad u ogdahay dhagaxa inay noga soo dhiibin halka noga soo dhiibay waa ogdahay. intaasna intaas ayaan kaga baxay.